xaalada wanaagsanayn ayaa laga soo warinayaa degmada Bardaale ee gobolka Bay kaas oo maalin koro ka dhacay dagaal geysa khasaare dhimashay dhaawac loo dhaxmaray ciidamo deegaan ah oo halkaasii habeelad u abaabulan iyo soo kale kuwa darawisha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya warar kugu dambeeyay caawa ka iimaanay degmada waxay sheegayaan in isku socodka degmada soo yahay mid xayiran dadkan ay ka barakaceen qaar kood goobaha ganacsiga iyo waxbarashada markay xiray yihiin wulina ciidamada isku hor fadhiyaan degmada oo kuwa deegaanka iyo kuwa darawisha maamulka koonfur galbeed ay halka isku hor fadhiyaan mar walbana laga cabsii qabo in dagaal foolka foola markaas halkaas uu ka dhaco hadaba mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa qadka taleefanka inagu waramay runtii waan ku dhawahay telefishanka SMS Soomaali degmada Bardaale ee gobolka Bay oo lagu dagaalamay laba maalin ka hor runtii dagaalkaas kadib magaalada weliba sajeed waa akrin yahay dadka deegaanka qaar waa barakaceen xaafadaha qaar waa laga guuray qaarna weli waa la degan yahay ma garad weli magaalada habeenkii waxa ay bandi waaye maalintii unbaa dadka qaar ka mid ay laamiga imaan karaan laakiin inta kale xaafadaha lagu wada jiraa runtii xaalada hadda ay degmada ku sugan tahay waxa waaye dhinacyada waa isku fuliyaan dadkii ku dagaalamay weli xaalku waa casri yahay isu socod ma jiro maalinkii xataa codsigii hore ma aha goobihii ganacsi sidii hore ma aha magaalada oo dhanba maalay waa xadidan tahay dadka deegaanka qof kastaba gurigiisu si jooga waa dad saacadba si dagaal filan kara waaye bal waxay noo sheegtaa magaalada yaa isku hor fadhiya cidda isku hor fadhida waa kuma magaalada waxaa weeye ciidan deegaanka oo maxsuway la yidhaahdo oo hore igu jiray oo mid ka mid a beelaha deegaanka ah oo degmada degan ay leedahay iyo ciidanka galbeed waaye marka maxay tahay sababta ciidamada isku hor fadhiya halkaas ciidamada waxay isku hor fadhiyaan magaalada dhacdooyin badan ayaa ka dhacay waqtigii lasoo dhaafay nabadka guud ee degmada ayaa lagu dugay howlgal ay sameeyeen ciidanka koonfur galbeed maalinkay imaanayeenba beeshii isla nabadoonkaas laga dilay ciidan gaduudsan oo macuuskay ahaa in deegaanka uga talin jirayo difaaci jiray iyo waxaa isku dhacay ciidanka koonfur galbeed dilka nabadoonka kadib waayahay ma labada dhinac ma gudaha magaaladii joogaan mase banaanka magaalada ciidamada macuuskayda waxay fariisan ku leeyihiin duleedka magaalada oo ay awalba deganaayeen kuwa oo hadda la keenay koonfur galbeedna gudaha magaalada ayay ku jiraan oo saldhigii booliska iyo eriyadaas ayay haystaan waaye marka waxaan ugu maqalaa inay jiraan hub ururisi dhinacyo sameynayaan mar walba dagaal laga cabsi qabo bal arrimahaasi maxaa ka jira aad iyo aad koonfur galbeed dhankoodii baydhabo lixdamaadsuina ay kasoo qaateen sida hadda waa ku filayno qaybtii lixdamaad milatariga soomaaliya c iyo waxyaaba badan ay soo qaatay waajira dadka deegaanka dhankooda iyagana abaabad waa jiraa labada dhinacba hubisa ururisiga waa jiraa magaaladana saacad kasta wax laga cabsi qaba inuu dagaal kale kasii qarxo dagaal xoogana daraad waa ka dhacay markana dadka deegaanka cabsi ay qabaan awgeed ay baydhabo aadeen dad saartay waayahay waxaad ka dhawaajisay in magaalada isku socodkeeda aada u liito dadkana ay ka barakaceen bal dadku halkee ayay u barakaceen tuulooyinka ku hareeraysan magaalada nawaaxiga sida toos weyne iyo meesha la yidhaahdo wula xaaw tuulooyin waxaa jira kuu dhow magaalada eridaasay aadeen waaye hadda tira ma noo sheegi kartaa dadka barakacay oo tira hebel ma dhihi kartaa maya dad la qiyaasi kara maaha tirkoob aan ku samaynayna ma jirto laakiin xaafad dan oo waxaa laga guuray laba xaafadood oo isku xigto october iyo afsad la yidhahdo dadkoodii baa guureen ugu banaan waayahay marka isku socodka ma gaadiidka oo kaliya xaniban mase waa dadka iyo gaadiidkaba adeegyadii aasaasiga ahaa dhanba ma jiraanba gaadiid iyo dad iyo magaalada keliya waxaad ku arkaysaa askar hubaysan oo dhinacyada ishaysta ah dad rayida oo xitaa lulahoodii aadigaa qabsanaya ma jirto waayahay waxaana warbixisaa bal goobaha ganacsiga degmada iyo sidoo kale kuwa waxbarashada iyagana goob waxbarasho waxaa ugu dambeysay maalinkii dagaalkii hore dhacay ayaa ugu dambeysay goob waxbarasho oo la aado sidoo kale isbitaalada xitaa waa xiran yihiin oo waa liitaan xaaladihii dadka deegaanka xitaa isbitaaladii iyo goobihii ganacsiga yaryaraa iyo sii oo dhanba waa xiran yihiin magaalada waa cakiran tahay dulina ma jirto waan labada dhinac dhexdooda ah marka laga reebo ciidanka xukumisa etoobiya halkan jooga mar isku dayo inay kala dhex galaan labada dhinac waaya marka
waxaan hadalka u faahnaa inaysan magaalada wax dhaqdhaqaaq oo ganacsiga iyo sidoo kale goob waxbarashada inta bay xirayeen. Aad iyo aad. Ma cabsi dagaal inuu meesha ka dhaca baa loo xiray mase waxaa jirta dhibaatooyin kale iyo arrimo kale loo xiray? Cabsi dagaal le waay, dadka dagaal ay ka cabsanayaan dhib kale ma jiro. Bardaala wiligeedan wada ahay kahor intaysan dhimaan ciidanka koonfur galbeed. Waay, marka meeqa maalin xiray yihiin maanta oo keliya ha mase labadii maalin lasoo dhaafiyo xirnaayeen goobaha ganacsiga iyo waxbarashadu? Waa xirnaayeen goobaha ganacsiga, dagaalkii kadib lama furinba waa xirnaayeen. Waayahay, degmadaas aan la soconno maamulaha ka jira, aw maamulkaasi degmada? Guddoomiyaha degmada Baydhabo joogaa, sida la sheegay Baydhabo aaday. Waxa oo hadda magaalada ka jira maamulo taas oo ciidankaas marka laga reebo oo ciidan koonfur galbeed ay leedahay oo ciidan maamul ah, marka ma jiro maamul oo hadda dadka u dhexeeya oo dhinacyadas haystana xallin kara, hadda nooma moodo. Waayahay, marka maxay tahay sababta marka ciidamadu isku hor fadhiyaan? Ma odayaal way jiraan, maxaa loo kala dhex geli waayay? Odayaal isku dayay waa jiraan oo arrinkan inay galaan mar u fadhiistay, laakiin waxaa si biyo diiday ciidamada koonfur galbeed oo sheegay in amar lagu siiyey in dhigis lagu sameeyo beelaha fadhiistan ay ka jiraan gudaha degmada Bardaale. Waaye, hadda adigii la hadlayso ma gudaha magaalada joogtaa mase bannaanka magaalada dadka bargaca ku jirtaa? Annaga hadda aan sideyna ma joogno, laakiin meel oo magaaladan ka fogeynaan joogaa oo duleedka magaalada xaafadayda, laakiin waa kaa maadaama ay ahayd meelaha furimaha lagu dagaalamay ka mid ah xaafadaha dagaalku la sheegnaay ka mid ah. Waayahay, waxaa laga ka dhawaajisaa in dad shacaba maalmi lasoo dhaafay lagu dilay degmada Bardaale iyo deegaano kale oo simada, bal dadkaasi yaa dilay? Ciidamada koonfur galbeed waay, badana dhibaatooyinka meesha yaala ciidan oo fasaxa lasoo siiyey oo howlgal ku jira waay, marka badana dadka rayidka gacantooda ayay ku baxeen degmada koonfur galbeed waay. Ciidanka hadda dhibaatooyinka ugu badan deegaanka ka geystay oo magaaladana ku cusub ciidankaas waay. Waayahay, ayagaa marka dadkaasi dileen oo ka dambeeyeen? Aad iyo aad. Waayahay, marka dadka deegaanka aad tihiin, maxaa arrimahan intaysan dhicin dagaal maxaa uga hortagi weyday maadaama dadka deegaanka aad tihiin? Runtii annaga isku dayi badan waa sameynay ururo bulsho oo noocyo kala duwan isku jira, hooyooyin, dhalinyaro, odayaal, waxyaaba badan oo isu tegey waa jireen arrinkaa aan sidii loogu baqsan lahaa. Laakiin iyadoo ay socoto iyo xitaa odayaal waaweyn oo ay ku jiraan oo hoggaankii magaalada ka mid ah ay ku jiraan, arrintaas waxaa durba arrinkii oo dhan la wareegay oo ka biyo diiday koonfur galbeed oo adeegsanaysay awoodda ciidanka. Waayahay, sagnaana Bardaale goolka bay ka tirsan koonfur galbeed hoosegta, marba haddii maamulka hoosegtaan maxay tahay sababta dadka reer Bardaale u diiday yihiin maamulka? Reer Bardaale maba diidanaba, maamulka waxa diidan waxaa waay maamulka isagaa diidan talada dadka deegaanka. Marka soo ma haboona marba haddii aad koonfur galbeed ka tirsan tahaan inaad u hoggaansataan amarada maamulka ka soo baxa? Amarada maamulka ka soo baxay waxaan looga hoggaansami karin beela hubaysan kale ay ku jira gobolka ka jira, beelaha oo dhan baa hubaysan, culayska uga badan meeshu ku jira waa intaas. Haddii beelaha oo dhan hubka laga dhigi lahaa waxba may ahaateen, laakiin beela hubaysan ay jira, beelaha qaarna halley hubaa laga dhigayaa. Marka arrinkii hoogaha dadka qaar waa ku cuslaaday, culayska ugu badanna meeshu ka yimid hubka dhigasi arrimo noocaasa loo yimid, xitaa broseskii saxda ah looma marin, culayska waxuu ku jiray. Markay magaalada soo galeenba howlgalkii ugu horreeyay nabadoona ku dhintay oo aan hoysnayn gurigiisa ku jira. Waayahay, waxaa ku daawanaya dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin dowladeed ku jiraan heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ama istaday koonfurga, marka maxay tahay fariinta aad uga tagayso? Fariinta uga tagay waxay tahay dowladda koonfur galbeed, annaga reer Bardaale aan koonfur galbeed aan ka tirsanahay, madaxweyne Cabdiraxiis lafta garan waa ognahay inuu joogo, ilaa ilaahay intuu u qoray inuu joogana waa joogi karaa. Annaga ma diidinin, annaga malihin musharixin malihin, bulshadiisaan ahay waxaan ka codsanaynaa in ciidankana laga dulqaado. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka degmada Bardaale gobolka Bay ku dhaqan, islamarkaana ka wareysayna wararka ugu dambeeyay degmadaasi. Waxaana uu ka dhawaajiyay in ay xiran yihiin ba goobaha ganacsiga iyo sidoo kale kuwa waxbarasho isku socodka magaalada inuu yahay mid xiran, iyona dadka ay bilaabeen inay ka barakacaan cabsi laga qabo in dagaal mar kale uu ku dhex maro degmadaasi ciidamo ka tirsan maamulka koonfur galbeed iyo kuwa dadka deegaanka markaasi abaabulan. Waxaana sidoo kale jirta in dagaal maalin ka hor degmadaasi ka dhacay ku dhintay dad gaaraya 4 qof
oo isugu jira ciidamada isoo gaadhay shacab halka dad shan kor dhaafay markaas ay ku dhaawacmeen oo dhinacyada dagaalamay iyo soo kale dadkii shacabka welina ma jirto wax oo ka soo baxay dhanka dawladda Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed ee arintaas ku saabsan marka laga soo tagay maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in dagaal degmada ka dhacay oo dhaxmaray ciidamada maamulka iyo soo kale xubnaha ka tirsan dagaalmayaasha Al-Shabaab sida uu warka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka degmada yana aadan u jeedinay maamulka Koonfur Galbeed waa inay iyagu ku soo duuleen ba degmada Bardaale ee gobolka Bay ka tirsan ku doora xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo kaliya oo hel unlimited internet iyo ku hadalanka dhamaaneen muddo bila ugu shubo ii dahabkaaga code nambarka xidig hal eber hal afargees somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso